harti waxaa ku tahay abtsiya ku tahay laakiin dowladnimo iyo wax wadaag waxaa la leedahay waqooyiga soomaaliya iyo somaliland laas caanana waxaa ay ka tirsan tahay gobollada waqooyi ama somaliland midna ma suurtoobayso inaad magaalada muqdisho dhaawacaaga ku soo gurato dadkii muqdisho u dhashay ama soomaaliyeedna hantidooda aad dhacdo ugaaskuna waa basharo waad khaldanteen khaladkiinaas ka soo noqda waxaan halkaan sharaf iyo qadarin iyo karaamo aan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh karaamada leh walaalaha isinka somalilan ay arrintan u wajaheen oo cabdiweliggaas uu ka mid yahay walaalow adduunya intaad joogtaa kuu firan cimri baad tahay mas-uuliyad baad soo martay maanta laascaano waa somalilan walaalaha laascaano dega laascaano waxaa dega beesha caligeri ayaa degtaa oo beel duduble ah oo ku abtirsata beesha duduble caligeri waxaa dega fakishini oo ku abtirsada beesha cayr waxaa dega maxamed gorgaate oo ah beesha gorgaate hawiye iyo beesha dhulbaante afar beelood ayaa meeshaas degan iyo beelaha isaaqoo ood wadaag la'ah lama rabo waxay sanayen umadda in loo sameeyo degaankaas waa degaan ilaahay idinsiiyey idinmakeniyey uu idin yira ku noolaada nabadgelyadeeda iyo diinteeda iyo sharafteeda ilaaliya haddee mas-uuliyad baa idinka saaran inaad dawladdiinna la xaajootaan annaguna waxaana saaran inaan si soomaalinimaa islaamnimo arrintaas u galno waxaa dhacday magaalada laascaano ee dagaalkaas markaad galayseen waxaad lahaydeen somali weyn calankii soomaali weyn ayaa la soo weerarayaa taas oo ahayd wax lagu orkacsanayo oo suurtagal ahayn somali weyn haddii laascaano cid u diiday male laascaanona waxa ay ka tirsantahay gobollada waqooyi ama somalilan warkuu inuu cad yaa la rabaa harti haddee da harti waxaa ku tahay abtirsi aa ku tahay laakiin dawladnimo iyo waxwadaag waxaa la leedahay waqooyiga soomaaliya iyo somalilan marka taasu meeshay ka baxday xalay waxaa dhacday siddeed iyo toban baabuur oo u raran ummad soomaaliyeed leh ganacsato soomaaliyeed ganacsatada soomaaliyeed qabiil male in lagu dhacay magaalada buu hoodle raggiiyo afartan iyo siddeed ninna nolol iyo geri inaan lagu hayn hadda arrintaas waxaa uga fadhinaa isimada laascaano ayaan ka rabnaa garaad jaamacaan ka rabnaa iyo raggiisa nolol iyo geeri inay ku keenaan raggaas midna ma suurtoobayso inaad magaalada muqdisho dhaawacaaga ku soo gurato eedadkii muqdisho u dhashay ama soomaaliyeedna hantidooda aad dhacdo labadaas wax isqabo kara maahan waxaan baaq u soo jeedinayaa laga bilaaba maanta wax dhaawaca magaalada muqdisho inaan la keeni karin oo laascaana la wala laga keeno waayo annagu waxaan rabnaa dagaalkaas inaan dhexdhexaad ka noqonno inaan gogol soomaaliyeed u noqonno marnaba ma doonayno inaan qolo ku saf noqonno marka haddee ninkii asagoo nool oo xayi ah oo caqligiisa taam u yahay naga diiday walaalow walaalkaa weeye isaaqay hadilina halaynin yaan gadaal lagaa reexin artinimadu maanta ma aysan dhalan weligeeda soo jiri jirto adduunkan intuu soo jiri jiray jiri jirtay adduunkan intuu jirayna way jiraysaa ka joog ee diidday dhaawaciisa magaalada muqdisho ma la keenayo taasna waan ka digaynaa dadka ku hawshan ee maanta magaalada muqdisho ka wada gurbaanka iyo odayaasha ay abaabulayan odayaasha baxay ugaas maxamuud ugaas cali waa ugaaska beesha abgaal cismaan iyo ugaas cabdiraxmaan oo ugaaska gaaljacel ah iyo ugaas xasan oo ah ugaaska beesha cayr iyo ragga la socdo digil iyo mirivla ah runtii arintaan waxaad ku firantihiin maahan waxaad awood u haysaan maahan waa wax u baahan dhaqanka somaliya inuu ka fariiso waa wax u baahan maskax miir qabta in lagu xalliyo waa wax u baahan in inkaniyaad iyoiyo maaragtay tala badan la geliyo dadku hadda nin walba waxaa ku duulaya shaydan waxaana aan idinka dareemaynaa inaa arrintaas ku fududaateen hadday ku fududaateenna gadaal rag baa ka reexaaya oo waa la isgaranayaa aa xooluhuna xabay daaqaan dadkuna xambay daaqaan waxaan ognahay in gacan labaad ama saddexaad ay gadaal idinka riixiyso mustafa o sed inuu gadaal idinka riixayo cabdiweligaas inuu gadaal idinka riixayo mana dhacayso sharafta iyo hebadda karaamada beeshaa wiiye inaad ku tagrifashaan ama midda irisamale marnaba ma dhacayso mana dhici doonto waxaan idin leeyahay dhiiqaad lugaha kula jirtaan ugaas xasan oo ah beesha ceyr ugaaskooda iyo ugaaska beesha abgal iyo ugaaska beesha gaaljacel iyo wabarada iyo wa ragga la socda maaratay digl iyo mirifle wallahi dhiiqaad lugaha kula jirtaan dad walaalo oo isdagaala ayaad ku maratay qolo ku safateen dhiiqaa gacanta laydin geliyey meeshay rabta idinka ah idinka soo aado dantaa doontaan ka yeesha annagu waxaan idin leynaha ka jooga hawiyaa idinka badan irirbaa idinka badan soomaalibaa idinka badan muslimbaa idinka badan arintaas dab ayaad ku shidaysaan idinkana akhriya adduun waxaad ku gaaraysaan ma jiraan walaalkana waxaa la yidhaha runta ayaa runta waa ka naxaysaa madisho runta ayaa lagu qancinayaa arrintaas waxaan idinkaga digaynaa haddee wixii hadda dhacay siduu ilaahay u qoray unbay u dhacday ugaaskuna waa bashar waad khaldanteen khaladkiinaas ka soo noqda ilaahay uga soo noqda ummadda matashaa uga soo noqda walaalaha deriska ah oo somalilan uga soo noqda ee reerka idinka amatashaan uga soo noqdo waxaan halkaan sharaf iyo qadarin iyo karaamo aan ugu mahad celinayaa sida sharaftale karaamada leh walaalaha isinka somalilan ay arintan u wajahayn waa idinkaga mahad celinayaa arinta ugaasyada jooga garowana wax loo dhan yaha maan wax hawiyo u daya ama irisama maan wax digil iyo merifle udhan yahana maleh halkaasaan u daynaynaa hadda waxay qabtaan aan arkaynaa elaascaano marka waxaan idin faraynaa in dawladda looga dameeya arrinkaas lagu xurmeeyo dawladduna haddee dhaqan la-aantiis ma socon karto ciddii dhaqan ah ee wax soo siyaadinaysa oo maanta nabadgelye halkaas ka keenaysa iyo wanaag waa loo baahan yahay laakiin alaablakaca ama orodka ama filawaaga waxyaalaha la yidhaahdo oo hadda soomaalida u bateen waan ka soo hor jeednaa arrintaasna saxmaan waxaan halkaan ilaahay ka baryayaa ummaddaas masaakiinta ah waxaan kaloo baaq rabaa inaan u soo jeediyo dawladda buntland buntland dad badan baa dega siyaasiya dhaqan iyo ganacsi ganacsatada iyo maaragtay dhaqanka waa mahadsantiiin siyaasadda ragga u matelaya waxaan leenahay oo cabdiweliggaas uu ka mid yahay walaalow adduunye intaad joogtaa kugu firan cimri baad tahay mas-uuliyad baad soo martay maanta laas caano waa somalilan dhal yo dhegageelba waa meeshooda dadkaas somaliya hadaad wanaag dhex dhigi karto dhexdhig haddaadan dhex dhigi karin ka fadriiso adiguna intaasaan ku leeyahay dhammaan ummadda somaliya meel walbay joogaan waxaan ilaahay uga baryayaa nabad caama ilaahay inuu siiyo barwaaqa ilaahay siiyo talada toosan ilahay inuu maaragtay ku duwo ayaan ilaahay ka baryaynaa warkeygana intaasaan ku soo gabagabaynayaa wasalaamu calaykum wraxmatullahi barkatu